السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم ونعكسن دعوة ديال كسر دعوة ذا إبراهيم شكرا لك هذا القيفتن وحين كوي نعدنا عاسيو قبل كسنة إذا أولي وحيصدي أي تاجنت هاي قبل كسول يا وحى قبل كسنة يدنا لقيت شيء يا إني قبل أودين ربع سياسي يا من أيضا وحين يجدونا بلاري ما هسي وحيصير لكم هيا وحدنا عيق فردي الجامع أو يسقوا إيش كوا هيا ما هسي زمر كان أو حكوا يدين دونا دقة فودين وسهل جمع سلو ما شاء الله وحين maalmihii u dambeeyay waan ogeyn gobolka sool arimay ka tagna xisadaas wali way taagan tahay sanaag maxaa ku cusubiyada bismillaahi rrahmaani rrahiim wa salaam ya gudaha ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamun laahi alaykum in ilkaas oo sanaag de kulli waxa uu ka mid tahay ssc deegaanka ssc la isku yiraahdo ayay ka mid tahay in xisada ka taagnay gobolka sool way maaragtay day way dareemaysay oo iyaduna dhinaceeda yaani sanaagna way gaarsiisnayd xisadu ma aha mid uu sool ku kooban sanaag iyo togdheer ama cayn meesha hadda la yiraahdo ee aaga buuhoodle waxa weeye si weyn baa looga dareemayay oo dadka meesha hadda laascaano soo buux dhaafiyey waa dad aan maaragtay ku koobnayn gobolka sool dhinacyo badan oo kale ama sanaag ha ahaato ama xaggan cayn ha ahaatee dhan walba ka imaanayay bulshadu marka waa bulsho isku xidhan oo dee wax walba wadaag a weeye marka waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo daba socda kuwa gobolka sool oo gaar ahaan beesha warsangeli ay bilaabeen cuqaasheeda waxaa hadlay cuqaal kasoo jeeda beesha warsangeli oo ka hadlay xaaladda gobolka sool waxay cabireen aragtidooda iyo dareenkooda ay maaragtaayto dee xaaladda gobolka sool ay maaragtaayto ay ka taagan yihiin ay ku cadaynayaan marka waxay ka hadleen in yacni maamulka somaliland loo baahan yahay in caqli lagu shaqeeyo oo hawsha dib loogu noqdo oo aan indhacadays iyo maaragtay qababac iyo ku jaqsiidii maaragtay ahayd wax walba xoog baa lagu maqoonanhayaa inaanay shaqaynaynin in dib inta laisugu noqdo somaliland ay isaga maaragtay baxdo gobolada ssc dadkuna iyagu aayahooda ay ka tashadeen hadday somaliland ahaanayaan iyo haddayse ahaanaynina ay noqoto wax dadka ka go'da ee aysan noqonin wax maaragtaayto dadkii lagu khasbo somalilanta qaab noocaasi marka uga hadleen waxay muujiyeen marka dareenkooda si guud in ay garab taagan yihiin ama ay taageersan yihiin waxa ka socda gobolka sool iyo kulan weynaha beesha dhulbahanta waa gada maadsan tahay marka kulan weynahan ka qayb galayaan dhaqdhaqaaq hadda ka bilowday gobolka sanaag maya ima muuqato hadda yacni inay ka qayb gala hadda waxaa isu yeedhay waa uun hal xaafada xaafado badan baa jira meesha waxaa weeye markii ssc laga hadlayo ma aha laba xaafadood iyo saddex xaafadoodtoona maaha waa la wada degan yahay bulsho badan baa degan oo dhinac walba leh si cad haddaan afka ugu sheego ugu maaragtay ballaadhino isaaq iyo daarood baa wada degan yahay meesha ama si kale haddii aan u dhigaa harti iyo isaaqba way wada degan yihiin saddexdan gobol ee ssc-da magacaas xambaarsan waa la degan yahay oo waa dhow dadkii waa isku wada mid hadday marka kala tashanayaan iyo hadday wada tashanayaan iyagay u taalaa taas yacni harti iyo isaaq maadaama ay meeshii dhulkii uu ka dhexeeyo hadday wada tashanayaan iyo hadday kala tashanayaan taas iyagay u taalaa kulley dee kala tashi suuragal maaha sababta way isku xidhan yihiin oo noloshooda iyo yaa isku xidhan oo wax walba waa dad ay ka dhexeeyaan laakiin hadda si gaara baahi waxaa jirta si gaara u haysa qoladan dhulbahantaha dhulbahanta markay iyagu tooda dhammaystaan ay go-aankooda iyagu soo saaraan dhulbahanta isagama dhawaaqi doono maxaan ku yidhahdaa maamul madax iyo bannaan iyo waxyaalo noocaas ahe way aragti badin doonaan sida aniga aan dareemayo cidda ugu horreysay ay la kulmi doonaan waaay maaragtay kulan ay yeelan doonaan waa warsangeli iyagii warsangeli markay wax isla qaataanna reeraha kale u bandhigi ama habar jecel ha ahaato ama maxaan ku yidhahdaa habar yuunis ha ahaato ama beelaha kale ee meesha degan kolba sidii ay maaragtay uun loo kala horhorayn karo ee baahiyuhu ay u kala jiraan saa un baan u maraya laakiin hadda qolada maaragtay laascaanood yaa dabka saaran qoladaasi markii karku ka dego waxa ay u yeedhaan waa ceergaabo iyo warsangeli ceergaabo iyo warsangeli markay iyago hadday iswaafaqaan muujisa iswaafaqiya yaa markaa uun kulli dee wejiga kale loo gudbo hadday iyagu isku koobnaanayaan iyo hadday ballaadhinayaan dhaqdhaqaaqada aad sheegtay in uu ka bilowday gobolka sanaag muxuu kusoo kordhin karaa xisadii ka jirtay gobolka sool sanaag marka si dhaba loo hadlayo sanaag de horta waa la wada degan yahay laakiin baahadda sanaag
أما مركي قياستي صدح ميلود لو قيبيو يعني لما ميلود وحاد دقن ريرك اللي هذا ورسن قليا يا دقن إلا شن دقمان في الهياه صدح دقمي ليه إن يقعوا قاعرة إن ومحنكو إلا ضايته يقعوا أي سكليه أي واتي هذا كور دي نوح تاني يلوما باحنا قبين وهيين إلهي بان الدافي سي مالك أودع فين سو مالي لان دي كمان مد أحبا سؤال لك أبي بقى إنه ما شو اسكت شو مرنا سجع رورا محنكو لهذا يتحقق إيوه بوساسو إن مرنا حقا محنكو لهذا تعير قابض هذا سجع يا هني تبى إنه ما حد أمارت يجي سومالي لهن وحوا كم الحين بقولان يعني كهر بيجا يسقي يجا وحاله لين رافا بقى سعد بيجا كون ولا دور ده هي موكته قالوا ربانتها سومالي لهن تقول ما مارن تروح يكون قبته ما غنى لكن كون واحد هم اللي كم مارن نجيب وحنا هين وأدنو هاي سين يخرش بتشيلان الراف ما عندك سوت اللي نجيب وين الصون قلنا إذا ما ضدينا مرنا بدلنا بكم النقطان مرنا بيروح ذي إسكت شو جاي وكاسا لكن هو وده هذا يجي يسومالي لان أنا مرت واحد شغل يشقى وبدن عن سكول هين وصورة قال لكن ده عارف سومالي لان ده ما ضد قار وكتها جيني هاي يا ترى كان ده نوبا مشاركوا قط عروتك وكورسا كوا مرت كسومالي لان هانا iyo maartay la xajala Soomaaliga haysa ay maartay meesha ay uga soo dheer ma aha ee wanaagsan mushaarku qaato waxooda waa ku ilaashada laakiin markii si dhaba loo fiiriyo saameyn weyn be keenaysa yaani hadii culayska qoladan ay ku biiriyaan waana la filayay inay ku biirin doonaan hadii ay qolan ku biiriyaan de markaas waxa dhab noqonaysa yaani SSCD ba dhab noqonaysa een hawshu wuxuu kala yeelanaysaa marka la isma muqoonin karo la isma caga jugleyn karo oo hawshu waxay noqonaysaa mid een si buuxda kolba dhinac aadiya yani ma aragtay to een ugu baata wakaasa waa deegaanka yubba maxaa ka jira ee gobolka Sanaag gobolka Sanaag gudahan de waa gobol ballaaran horta waa mid ka mid ah gobolada ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo maxaan ku leeyahay dhinacyo badan marka laga fiiriyo een aynu dareemi karno de baaxadda uu leeyahay sida daraadeed ciidamada jira Soomaaliland ay leedahay oo meelo kala duwan iyo goobo kala duwan een de ka joogay gobolka deegaanka Yubbe la yiraahdo Yubbe baa ku sugnaa ciidan ka ugu maaragtay to roon ee Soomaaliland sida aan xogta ku hayo ciidankii halay saqbarkii markay ahay qiyaastii 8 dam labadii dambe ee meesha ka soo dhaqaaqeen ila 40 gaari 37 gaari meelaha ee gaariyeen balay wiil baabuurta qaar way isjiidayaan wala soo jiiday oo aan ku leeyahay to baabuur baa isku xirisanaayeen baabuur marka een yaani si kadis loo soo dhaqaajiyay iyo ciidan si kadis loo soo dhaqaajiyay waa ayar gaaba inay yimaadeen soo gaareen yaana nolo xaqiiqiyay yuba way soo baneyeen marka de yuba een ciir gaamiyo ku ekaanayaan een oo ciir gaaba hawshoodu ahaan doonta mise way ka soo gudbi doonaan waa arrin kale way taaso laakiin ciir gaaba yimaadeen sababta ciir gaaba waxa ka bilowday dhaqdhaqaaq la beeluhu way wada degan yihiin meesha afar beelood baa wada degan afarta beelood meesha wada degan ee haday xaysan bilaabato beelahi gacanta soo dhaheysayaro ma ahanayso sidii laas xaanood oo kale hal xaafada ma aha tan waxa weeye xaafado dewa la wada degan yahay haddana beer walba xaafad bay u badan tahay dhinac bay u badan tahay yaa laakiin habar yuris ba marka magaalada ciir gaaba laga hadlayo iyo miisaanka ugu badan waa iyaga iyo wasiin gali laa qola ugu maaragtay ugu miisaan culus kuwa kalena waa joogan waa degan yihiin laakiin ma aha magaalo maaragtay to de caadi ah waa magaalo hadii xisad ay ka dhalato runtii loo baahanyahay in aad looga taxadiro oo aad maaragtay to dadka deegaankaasi ay iyagu masalixdooda iyo amnigooda iyo danahooda ay uga shaqeeyaan maamulkan Muuse Biixe ee meesha jooga fadhiidka ana shaqada ugu badan hadda waa waxa ay tahay beelaha isku horkeeno marka inaan loo fududeynin maamulkaas yaani inuu ka shaqeeyo markuu ku fashilmay dhan walba tiilaas aanu ku fashilmay ku fashilmay in uu ciir gaabo ka abuuro xisad iyo culad waa wax dhex kara weeyaan beelaha walaalaha dadka walaalaha ana
وحتى دبه كو كلام مقان ما جيرو لكن ارين سياسيه ان لو سو واريدو يا خطر بلن له رنتي حكمه هذا اللي سوغيو او موسى بيخي يو مخان كو يهدايتو مامولكيسا اي ما رتايتو ارينتاس كغه باقسان كران لما جيرتو ودد وها يعني عقلود سي كلو وشقيو ان عارضو مركي موقت قفكا هدو نوقدو قف عريسان وا واخ كله مركا ee halkaas unba hadda yani maartu xogaa culays ku jira ciidankaas inuu soo gaaro waa khatar macnaheedu haday aday xisad beelada ay ka bilaabato dhulkan khatar inta la qiimayn karto beelahan horta waa beela xikmad badan afarta beelada meesha wada degan Soomaaliya oo wada gubanaysa meel walba ka gubanaysa dadkii ugu horeeyay ama gobolkii ama magaaladii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee dhulki Soomaaliya la oran jiray ah ee waxa weeyaan iyadu maamul u gaar ah sameysatay oo beelo heshiis ay ku yihiin way isdileen way isdileen way isdileen way isdileen koobiy sagaashankii dabayaaqadii 2019kii bilowgeed qiyaasteedii markay ahayd yaa maxaan ku leeyahay inay isu yimaadeen maamul bay sameysteen Soomaaliland maamul kaasi ma hoostay jir kamidna ma ahayn waa garataan u maleynaya waa xilligii marka Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ba madaxweynaha lagay waxa weey dadku iyaga tashaday maamul beeleed iyagu ay ku qancsan yihiin oo afarta beelood ba ay u dhan yihiin oo maraasay waxay noqotay ergaabo magaalo aad maartayto oo u kordhay ganacsi iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ganacsigii Soomaalida bay isugu yimid Soomaaliya inteedii kale way gubanaysaa oo xamar ba gubanaysaa burca gubanaysaa har geysaa dhinaceeda ka holcaysa Kismaayo warkeeda da bay dhaba iyadoo maxaan ku leeyahay tan isku baxsan meel walba oo Soomaaliya ka mid ahay yaa dabku kale burtin la markaas maxaan ku leeyahay to in iyadana qeyla agteedu ay ka yeelisay oo aydid iyo ay isku baacbaacsanayay ninkii la dhigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyadoo xaaladu sidaa tahay laas aanood way isdishay markay isdishay go'aan bay gaadhay dad aqligoodu shaqeynayo caafimaad qaba wax badan ma aragtay tuxeeriyay yaa joogay go'aan bay sameysteen maamul bay sameysteen anshuurtay qaadanayeen maamul hadda iyaga u gaaro magaalada ka baxsanay oo aan isaaqnaahay daroodnaahay laakiin isku jira oo magaalada ku kooban magaalada ku kooban oo kuna nabad galeen dadkiina ay ku nabadgeliyeen wada horta aqli badan haa ciir gaabo systemki markii dambe ciyaal ba ka burburiyay haa jibraayna ciyaal yaa intuu yidu soo meesha yidu ka waraaqay wixii uu yiri ciidan kala keesano markaas beel hal isku diray bug iyo bacbay noqotay hawshii oo beelba beelba markii dambe yey baacsatay ilaa waxa uu yiri in beelada dilay hadana mid kale la dilay hadana mid kale la dilay hadana mid kale la dilay dilki kana tana nin laga dilay ka hadana tana nin laga dilay hadana taasa nin laga dilay wixii oo dhan ba markii dambe waxay noqdeen ilaa la kala booday magaalada ay gubatay oo ay ciir gaab noqotay markii dambe dukum daakum noqotay oo ay indhaha isku qabsatay yaani oo markii dambe la xukumay oo Soomaaliland la keenay saasay ku noqotay yaani dib u dhaca ku yimid laascanood hadda marka khatar badan bay leedahay hadii maxaan ku ilaahdaayto wax walbana waa siyaasada dadka meesha degana waa dad beela awood beeluhuna waa beela de Soomaaliyeed waa iska garanaysaa way u nugul yihiin hanaanka qeyladaanta beelnimada muusana shaqada ugu badan ay u qabto waa qabyaalad iyo isku horkeen iyo isku dir dad weey taas marka kooxaha ka shaqeeya inuu soo diro oo uu bilaabo dilal magaalada dhexdeeda ka dhaca oo qas iyo lab oo qolo inta shirta shir jiraad qabta waa arday odayaal beeladiyo shirar ku qabanaya meel walba shir ku qabanaya oo leen kala jaab aan u jawaabayna oo yaani waa wax systemku u dabada ka riixayo waa oo maxaan ku leeyahay Muuse oo ka dambeeyay lacagti iyo shilimaantii dadka laga soo aruuriyay yaa loo isticmaalaya tan markay loo isticmaalo laakiin waxaan leeyahay mar walba reec ciir gaabo masalixdooda iyaga ayaa la rabaa inay ka tashadaan muuse maslahad cidna uma haya danna uma hayo yunis ku kiin dilin baan leeyahay markay ay danihiina ka raacda walaalaha tihiin in ka fikira ayihiina iyo mustaqbalka caruurtiina iyo sidii dhigiina aad u kala badbaadin lahaydeen haddaydan wax wada dhisanayno maamul wada yeelanayno de magaalada mid walba dhinaciisa ka degan yahay ayar amniga ku joogi iyo xasilooni mana kala maarmaysaane mar walba timihiin isku dhinaca u xirmaa reec ciir gaabo waa inay noqdaan reec ciir gaabo maxamed waa intaa aad u maasiyahay jaamacada dowladda yar qodobkan intaas ay ku soo gabagabeynayaan tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa siyaasiyo nabadgelyo